laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ku soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle xildhibaano iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in madaxweyne ku-xigeenka aana ku simaa madaxweynaha maanta aan ku soo dhaweyno caasimadda Hirshabeelle ee degmada Jowhar. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, soo dhowow magaaladii Jowhar isbeddelna ka jiro weliba. Nadaafadda ha noqoto, bilicda ha noqoto, nabadgelyada ha noqoto, wax dhibaato ka jirin. Waxaan ku leenahay ku soo dhow. Galabta waxaan u taaganahay soo dhaweyntii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cabdicali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, muddo badan ayay ku sugayeen shacabka state-ka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmadiisaba Jowhar. Waxaan ka rabnaa soo dhowow ku soo dhowow degmadii magaalada madaxdu ahayd caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Jowhar. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa dhankeeda ka hadashay. Waxaa isna dhankiisa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna sii hayaa xilka madaxweynaha, Mr. Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa waxa uu ka hadlay howlihii shaqo uu ku maqnaa dalka dibaddiisa iyo caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu baaq u diray beelaha walaalaha ku dagaalamay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabaa iyadana inaan kaga mahadceliyo dadaalkiinni iyo iskuduubnidiinni iyo shaqadii muddadii aan ka maqnaynay state-ka, sida wanaagsan aad u qabateen, hadday arrimaha bulshada tahay iyo hadday tahay arrimanka horumarka iyo hadday midda amniga tahayba, guud ahaan shaqadii aad qabateen waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waana dadaasheen. Sidaad ogtihiin baan muddaan maqnaay, waxaan ku maqnaay dalka dibaddiisa iyo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Howlihii aan maaragtay u aado guud ahaan dhammaantoodba waxay igu soo dhammaadeen guul. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkiinna. Waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada dhowrka. Waxaan leenahay walaalayaalow, laba khasaare ayaa ku jirta inaad walaalkaa disho. Maanta garabkaagaad kuwii haysaa, berrina waxaa kaa horreysa su'aala, walaalkaa maxaad ku dishaa imaanayso? Waxaan ugu baaqaynaa si shuruud la'aana in lagu joojiyo colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada Hirshabeelle. Waxaan leenahay dagaal wiilaa ku dhimaaya mahana wiil ku dhalamaaye, ha la joojiyo. Walaxan adduunya aakhira beelaynoo laga dhiifaayana ma jiraane, dagaaladaas ha la joojiyo. Wixii la kala tabaayana waxaan leenahay miis wada hadal ha la isugu yimaado. Haddii aan nahay mas-uuliyiinta